Engineer Yasin aad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga dhageystayaasha qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee nagu xiran sida tooskaana ula socda wararka ugu dambeeyay ee dunida Carabta iyo waliba dalalka Khaliijka iyo caalamka Islaam oo aan mar walba diirada ku saarno bal inaynu dadka nasiino warar xaqaaiq ah oo ka soo baxay ilaha dulmaasiyada iyo wakaaladaha caalamiga ah iyo warbaahinta kale ee caalamka inuu si toos ah uga soo wada ururino si aynu dadkeena Soomaaliyeed mar walba uga qabtirno baahida wareed ee u qabaan bal inay ogaadaan waxyaalihii ugu dambeeyay ee caalamka Islaam kusoo kordhay iyo kala jiidashada ay dalalka Carabtu ay ku wadaan dunida iyaga dhexdooduna ay isku hayaan, sidoo kalena bal inay ogaano bal xaaladdu meeshay saldhigato iyo halka ay mara Soomaalinba maalinta ka dambeysa iyo saacad walba, inagoo isha si toosa ugu hayna inaynu warar xaqiiqda ku fadhiyo aan malacwaal ahayn aynu ummaddeenna siino mar walbana aynu siino warar ka soo baxay mas-uuliyiinta dalalkaas iyo weliba qeybaha kale iyo dalalka kale adduunka ee arrinta ku dhex jira aynu ka horreysiino. Yaasina wararka maanta waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Suudaan mudane xasan ninkaleedo cumar xasan al bashiir ayaa wuxuu soo gaaray magaalada riyaad ee dalka sacuudi carabiya, wuxuuna kula kulmay boqor salmaan bin cabdulcasiis al sacuud, waxayna ka wada hadleen sidii loo xali lahaa arrinta gobolka. Waxaana la sheegay madaxweynaha dalkaasi suudaan al bashiir inuu ku adkaystay in ay muhiim tahay in la xaliyo arrintana wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana laga eego habka dhaqanka iyo dhiigga ka dhexeeya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay safarka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee suudaan oo ka hadlay safarka madaxweynihiisa Ibraahim Qanduur wuxuuna sheegay Mr. Qanduur in ay madaxweyne Bashiir mar kale ku celiyey sida uu u taageersan yahay dadaalada dhexdhexaadineed ee Kuweyt waddo iyo dadaalada lagu xalinayo buuri dhibaatadan, wuxuuna ku adkaystay buuri in Khartuum ay mar walba iyadu ay doonayso in la jabiyo maaragtay kala duwanaanshaha u dhexeeya dalalka GCC ee Khaliijka si loo soo celiyo kalsoonidii iyo wadajirka gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay safarka madaxweynihiisa Suudaan. Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa madaxa siyaasadda ee ugu sarreeya dalalka la yiraahdo midowga Yurub waxay ku baaqday in la xaliyo khilaafaadka dalalka ka dhexeeya, iyadoo ka hadlaysay magaalada Luxembourg ayay sheegtay Federica Mogherini in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan arrinta loo xaliyo. Waxay sheegtay in xaalad adag ay awalba ku sugnaa gobolku, islamarkaana colaado ay jireen oo gobol la badan oo ka tirsan qaaradan ama bariga dhexe ay dhibaato lixaadle ka jirtay sida dalka Suuriya, isla markaana aan loo baahnayn in arrintu ay kasii darto. Waxayna tusaale u soo qaadatay in xaaladdu haday kasii darto uu gobolku xaaladiisu ay noqon doonto mid faraha ka haada, isla markaana dunidu dhan saameysa. Waxayna tiri culays kasta iyo qalalaaso kasta, colaad kasta, kala duwanaansho kasta iyo ismaandhaaf kasta waxaa lagu xali karaa miiska korkiisa, iyadoo loo marayo bay tiri wada hadal iyo dhexdhexaadnimo, iyo in bay tiri loo tanaasulo bay tiri danta guud ee la wada leeyahay ee siyaasadeed, ta dhaqaale iyo ta dhaqan, ayay sheegtay amay ku celisay Federica Mogherini ayay si kulul u tiri. Waxayna tiri in qaarada Yurub anagu hadaan nahay arrinta waxaan u aragnaa inay arrin khatara tahay oo runtii ay noqon karto arrin masiibo ku noqoto bay tiri caalamka haddii aan la xalin, oo ay ka faa'iideystaan bay tiri cidab badan. Oo sidoo kale waxay tiri arrintu waxay si sahlan ugu fidi kartaa labada qaaradood ee Aasiya iyo Afrika, hadhowtana dunida kale ayay soo gaari kartaa. Waxayna tiri khatar iyo masiibo ku filan awalba gobolku way ka jirtay, waxaana loo baahan yahay arrinta in la xaliyo. Waxay runtii qoraal dheer ayay ka akhriday shirkaas Luxembourg, waxayna ku celcelisay gabadhaasu inay runtii loo baahan yahay in arrinta sida ugu dhaqsaha badan miiska lasugu yimaado oo arrinta la xaliyo, arrintana lagu dhameeyo bay tiri miiska dushiisa, islamarkaana waxay tiri lasoo celiyo bay tiri kalsoonidii ka dhexaysay golaha la yiraahdo Gulf Cooperation Council ama GCC ee golaha wada shaqeynta dalalka Khaliijka. Sidoo kale hogaamiyaha ama amiirka aan iraahdo amiirka magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Qaahira, ninka la yiraahdo Maxamed bin Sayid Al Nahyaan ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar ninka la yiraahdo Cabdi Fatax Al Sisi, waxayna labada hogaamiye soo saareen goor dambe war qoraal ah oo ay sheegeen inay ku baaqayaan in dhammaan la joojiyo
muujiyo bay yiraahdeen sida ay muhiimka u tahayna loo ogaado bay yiraahdeen la dagaalanka argixisada iyo in laga hortago bay yiraahdeen cid kasta oo argixisada caawinaysa oo waxay yiraahdeen dhaqaale siinaysa isla markaana la joojiyo bay yiraahdeen taageerada dhinaca siyaasadeed iyo tan warbaahineed ee la siinayo bay yiraahdeen waa sida lagu sheegay war qoraal ah oo xafiiska madaxweyne Al-Sisi laga soo saaray laguna tilmaamay in kulanka uu ka dhashay laakiin laguma xusin dalka Qatar lamana soo hadal qaadin labada nin waxay sheegeen inay labadooda dalka wada shaqeyn doonaan inay arinta way ugu yeereen dhaqaaleynta ama baritaarka bay yiraahdeen argagixisadu ay noqon doonto bay yiraahdeen mid cawaaqib xumo ku ah dagaalka looga soo horjeedo sidoo kalena ay kooxaha wax kharbuda ay helayaan bay yiraahdeen oo dadyow iyo dalal ka helayaan taageero balse marnaba may magacaabin ama may magac dhabin dalka Qatar inkasta oo luqadda diblomaasiyadeed ee lagu hadlayo iska cadahay sidoo kale dalka Qatar ayaa waxaan u sheegnay in dalka Qatar uu wado olole dhinaca sharciyada caalamiga ah isla markaana uu adeegsanayo axdiyada kala duwan ee qaramada midoobay iyo kan Geneva Conventions ayagoo runtii wada olole ay ku dardar gelinayaan inay arinta caalamiyeeyaan waxay Qatar markii ugu horeysay dacweysay laba TV oo midna fadhigiisu yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ah TV-ga la yiraahdo Sky Abu Dhabi oo ah qaybta afka carabiga ku hadashay Sky News oo laga leeyahay dalka Ingiriiska balse xaruntiisa ama qaybtiisa Carabta la hadasha waxa dhig fadhigeedu yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo uleyba TV-ga kale ee Saudi Arabia leedahay la yiraahdo Al Arabiya waxayna sheegeen in ay sameeyeen warar been abuur ah iyo warar la faafirkeeyay ama la bedelay iyo sidoo kale codad aan macquul ahayn oo ay yiraahdeen gabigoodu waa been waana wax la dhodhoobay waxayna u gudbiyeen hay'adda dhinaca sharciyada ee dalkaasi Britain ee la yiraahdo Carabta waxaana la sheegay in hay'addu iyo looyaradeedu hadda ay ka fikireeyaan inay maxkamad geeyaan dacwad ka dhana labadaas TV ama labadaas warbaahinood waxaana runtii Qatar ku nuxnuxsanaysaa inay hayaan cadeymo dhamaan waxa laga sheegay ama TV-yadaas laga sidaayay inay yihiin kuwa been abuur ah oo la dhoodhoobay sidoo kale madaxa guud ee shirkadda Qatar Airways oo runtii in badan asagu warbaahinta ku soo noqnoqday tan iyo intii ay saameysay shirkadiisa hawada laga mamnuucay dalalkaas afarta ah ee la yiri Qatar Airways ma kormari karto Akbar Albakar ayaa wuxuu wareysi siinayaa inay raahdo hay'adda AFP AB aan idhaahdo Associated Press ee dalkaasi Faransiiska ayaa wuxuu sheegay in dalka Qatar ama diyaaradiisa Qatar Airways runtii dhaawaca loo geystay uu noqon doono mid weligiyaalihii yacni ku reeba buuri nabar ku reeba oo dhaawacaas ahaa doona buuri mid xanuun leh wuxuuna ku baaqay in arintaas caalamku soo farageliyo isla markaana hay'addu aysan ahayn hay'ad siyaasadeed ay tahay hay'ad shicibka u adeegta oo diyaarad dad shacab qaada ay tahay oo ganacsi wuxuuna ku ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu arinta soo farageliyo isla markaana uu hubiyo in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo qaado buuri xanimada la saaray diyaaradiisa wuxuuna sheegay in uu mar walba maanka ku hayo waa Donald Trump in dalkiisa uu yahay buuri dalalka xulufada ah ee dalkiisa Mareykanka kala shaqeeya dagaalka iyo halganka looga soo horjeedo kooxaha wax kharbuda waa sida uu sheegay Akbar Albakar sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa sidoo kale yaasiin wararka xisaal waxa kamida hadalo kulkulul ayaa waxa weydaarsaday wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirka kale iyo dhigiisa dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Gargash ninkii yiraahdo waxaana labada hoggaamiye runtii ay hadalo kulkulul isku weydaarsayeen warbaahinta horay maalintii shalay oo isniina ama xalay aan yiraahdo waxa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Anwar Gargash dalka isku taga Imaaraadka Carabta weey wuxuuna hoosta ka xariiqay in godoobinta siyaasadeed ee igliyeen dalkaasi Qatar uu sanad qaada karo isla markaana uu san ahayn mid lagu degdegi doono buuri in arinta si fudud looga noqdo wuxuu yiri anagu ma rabno in ay arintu ay colaad isku bedesho laakiin waxaan rabnaa in go'doon ay noqoto oo dalkaasi Qatar ay noqoto dal la go'doomiyo oo gacan bira lagu qabto marka ay timaado wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha cirka badda iyo dhulka ayuu ka sheegay mar uu booqanayay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska wuxuuna intaa ku daray in Qatar ay tahay inay
runtii ay ka tagto ama ay ka noqoto buuri inay taageerto kooxaha xaq jirka ah isla markaana ay taas uun intaan arinta la dhaxgelin ay arintaas xaqiijiso lana cadeeyo in qadar arinta ka noqotay. Hadalkaas asagoo ka jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi qadar sheekh ninkii la yiraahdo sheekh maxamed bin cabdiraxmaan al-thani ayuu wuxuu sheegay in dalka qadar uu sidiisaba wada hadalba uusan galaynin ilaa inta laga qaadayo xanibaad. Wuxuu hoose ka xariiqay dalka qadar inaysan qaadan doonin wax wada hadala oo miiska korkiisa la isugu yimaado ilaa inta laga noqonayo si buuxda looga noqonayo, ayuu yidhi cunaqabateynta cirka dhulka iyo badda ah. Wuxuuna hoose ka xariiqay in waxyaalaha qaarkood aysan ahaynba in qadar lala soo qaado oo meeshaba la keeno. Wuxuuna ku nuxnuxsaday sheekh maxamed bin cabdiraxmaan al-thani isagoo kula hadlayay warbaahinta magaalada dooxa ee xarunta dalkaasi in ilaa hadda aysan soo gaarin wax cadayna oo ka yimid dalalkaas oo ku saabsan inay dalabkooda ah in qadar ay sameyso taageero dhinaca kooxaha wax qarbuda. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan ilaa hadeerto arkin buuri sidoo kale wax horumar ah oo muujinaya in dalkiisa laga qaaday maaragtay cunaqabateynta laga qaadayo oo ay uun dalalkaas ay cadaawad sii wadaan buuri iyo adkayn go-aankoodii horaa. Wuxuu kaloo sheegay hoosta xariiqay in waxyaalaha qaarkood aysan ahayn in laga wada hadlo aysan qadar doonayn in miiska la keeno. Wuxuuna ka tilmaamay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka qadar, wuxuu yidhi waa mid madax bannaan waana lama taabtaan. Sidoo kale wuxuu yidhi TV-ga Aljasiira waa arrimaha iyaga gudaha lagama hadli karo, mustaqbalkiisana miiska lama soo saari karo, waayo warar soo baxaya waxaa ka mid a in liiska ay ugu yeedheen waxyaalaha qadar laga dalbanayo dalalkanu uu ku jiro in TV-ga Aljasiira la xiro. Oo TV-ga Aljasiira waa TV-ga ugu weyn ee dunida carabta ama dalalka islaamka oo dhan oo satellite ah oo runtii adduunka dhan laga daawado. Wuxuuna xarumo waaweyn oo dhinaca satellite-ka ku leeyahay Maleeshiya, dalka Maleeshiya gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. Sidoo kale wuxuu xarun ballaaran ku leeyahay magaalada London. Wuxuu sidoo kale xarun weyn ku leeyahay magaalada Qatar, sidoo kale Faransiiska iyo dalka Mareykanka oo la yiraahdo Aljasiira America ay ka fureen dhowr sano ka hor. Waana TV kamid a TV-ga iyada adduunka ama caalamka hadda ugu waaweyn. Waxyaalaha ay codsanayaan bayna ka mid tahay waxayna leeyihiin waxay u xaqliyaan kooxaha xag jirka waa sida iyagu ay sheegayaan ama dowladahaas ay ku andacoonayaan, balse wuxuu wasiirkaas meesha ka saaray in laba soo hadal qaado oo Aljasiira ay tahay hay-adaha dalkaas ka mid ah oo madax bannaan weliba warbaahineed islamarkaana aan miiska la keeni karin. Ilaa iyo hadda wax horumara oo arintan ay dhalisay ma jirto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo shalay gaaray dalka Sacuudi Carabiya wax hadal kama soo saarin, wuxuu ka soo naasacdaaday. Maantana wuxuu ku kala beegan yahay Kuwait iyo dalka Qatar, wax kasoo bixi doona lama garanayo. Albashiirka Suudaan waa ka halkaa tegay. Arinta marka taxaliil yar haddaynu ku sabeyno arinta, waxaad moodaa in marba marka sii dameysa ay sii adkaanayso, inkastoo oo dalal niyad wanaag mar walba muujinaya ay jiraan oo dalka Kuwait uu ka mid yahay iyo sidoo kale dalka Turkiya, Suudaan oo hadda iyadu miiska iyaduna kusoo biirtay dadaalada aan idhaahdo, iyo sidoo kale Ciraaq oo dhexdhexaad istaagtay, hase yeeshee horey u cambaaraysay ficilka laga qaatay dalkan Qatar, hase yeeshee kala jiidasho caalami ah iyo dadaalo iyo gorgortan ayaa jira, mana cadaa doonta meesha mustaqbalka arintan ay ku dameyn doonto. Waxaase ugu laac badan kasoo burqanaya dalalka caalamka oo arintan u arka inay arrin khatara oo fursad badan siinaysa kala qaybsanaan gobolka ku timaada, kadibna in mustaqbalka dambe ay haday doonto noqon karto in kooxo la isku hubeeyo oo kacdoono kale ay dhala karaan. Khaliijku badankiisu ama wadamada khaliijka way ka badbaadeen wixii loo yaqaanay carab ama carab springs ama kacdoonkii carab intifaadadii carabta ee haraysay dalalka carabta qaarkood ee gaar ahaan kuwooda ku yaala wadamadan ay ka mid ahaayeen Liibiya, dalka Masar, Tunisia oo ka bilaabatay qadiyadu, iyo sidoo kale dalka Suuriya oo hadda masiibada ka taagan la arko oo runtii xal loo la-yahay. Waxaana laga baqayaaba la leeyahay arrintu inay hadeerto ay kacdoon shacab ee aakhirka u dameeya noqoto oo shacabku arrintan soo waxaya ay soo dhexgalaan. Waxaana aada loo arkayay dhowaan qoraallo ay sameynayaan ama petitions ay qorayaan dadka khabiirada waxba aqoonta leh ee dalalka kasoo horjeeda, kuwaas oo dalbanaya in siyaasadda iyo masiirka go-aaminta dalalkan wax laga siiyo oo runtii ay runtii ka cabanayaan maaragtay qoysaskan talooyinka haysta, iyadoo wadamada khaliijka inta badan talada wadanka
ama dhaqaalaha iyo waliba talooyinka siyaasadeed ee dalka iyo xilalka sarsare oo dhan ay inta badan qoys qoys haystaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo khatartooda labay xildheerayaasha waliba kuwan aad ugu xildheer gobollada bariga dhexe ay sheegayaan, balse lama gara doono haddii aan arrintan la xallin halkay ku biyashuba doonto. Hase haatee, mar walba waxaan isku dayi doonaa inagu inaan isha ku hayno wararka ugu dambeeya gobolkana aynu eegno, halkay xaaladda ku biyashubato iyo muhadba dilaanka dalalkana aynu la socono. Waana mahadsantahay Injineer Yaasiin, adiga iyo baaxda kale iyo madda kale ee Soomaaliya.